وزيرك وزارة عدالة حكومة الصومالية يا حلالك أكل وريجي أقاسمي يا شقوت وزارة وحبرشة يا عدالة حكومة الصومالية وزير عبد القادر محمد نور ايا شاعي ان قفكي لو بوغ شقدي سفرسد لون سينيو انو كميد نقضو ددك دلك او هورسيد يو هورمركا وحا او دردارن او جيدي اغاسيمياش خيلالكا لو كلا وريجي اي وزارادها وخبرشدا اي عدالدا حكومه فيدرالكا اي سوماليا مانتا وحا هلكان او جوغنا انان خيلكا كو كلا وريجينو لبا اغاسيمي او دولتنمدا سومالياد واخ وين كسو قبطاي كانا kala yimid midna la joogay midna ka yimid wasaaradda waxbarashada agaasim axmed iyo agaasim caabi ee dowladnimada sumadeedii waxaa kamid ah qofkii uu meel yimaado shaqo ka qabto shaqadiisa dii loogu bogana meel kale loo dalacsiyo labada agaasimba dowladdu qiimo weyn ay ugu fadhiyaan labadoodaba laba wasaaradood ayay kala joogeen hadana labadii wasaaradood loo kala bedelay un caabi intuuna la joogay waqtiga koobnaa anigu ila joogay iyo de raadka aan wasaaradda cadaaladda ugu yimid wuxuu ahaa nin aad u soo dadaalay wax badan ka soo qabtay wasaaradda iyo umuraheeda mimorina uu ahaa xaqiiqdii waqti dheer joogay waxaan rajaynayaa mustaqbalkiisa cusub iyo hay-addu haddii uu tagay wasaaraddu haddii uu tagay inay wax weyn uu ku soo kordhin doono khibraddu halkan kala tagay waxaan kaloon soo dhoweynaynaa Gaasim Axmed oo asagana bahda waxbarashada intaan xogta ka hayn wax badan ka soo qabtay oo aan rajaynayno asagana inuu la iman doono xirfadiisa iyo khibradiisa inuu wasaaradda ku soo kordhiyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada waxa dowladnimadu laga rabo shaqsi looguma shaqeeyo qaran iyo umad baa looga shaqeeyaa dardaarteenu waxa waaye in lagu soo kordhiyo shacabkaas wax wanaagsan adeeg wanaagsan daacadnimo iyo ammaano intaasaa ugu muhiimsan waxaan rajaynayaa in intaas aad gudan doontaan oo annagu wasaaradda waxay ka shaqeysaa cadaalad waxa ugu weyn oo lana ka rabo waa inaan cadaaladdaas ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay dareento Zakariya Cusmaan Cabdi Raadiyaha Telefishinka City magaalada Jowhar